رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي قيرا يا قلبت وحو قريم قلدا روسا مريب عاصمة دقل مدوك حل حيصد سياسة ديد وعاد وعكيران اي كجرتو ديقانا دقل مدوك رئيس الوزراء الصومالي يوبدو قامين ايوه ايا قلبت كدق مقلدا روسا مريب يدو هالكاسي وكسو دوويين محمد شاكر علي حسن مسؤولين كلا او كمي دا اوروك اهل السنة كسو قن مقلدا روسا مريب وحسيدو كرال كاسي كسو قن وفدقي وهقامين اي وزير كارمه قده يدولد الصومالي عبد محمد سبري كل مدى اي ليهين رئيس الوزراء يا مدى احد اهل السنة يا لوغا ارنسان يا حالد كسو كرارتيق المدوق يا دلب كدورة ديوكوا دان ان بيشة جولاي هران تيدا دورشاي كد عدو مقرادة دو سمرهب سيداسي سيلا مدى وحا مقرادة عدادو يا حرون تا بارلمان كقل مدوق تقي وفدي وهو قامين يو قدومي كوحقين كوباد ياغل كسري أبشر محمد أحمد بقاري أو أي كجران سنة الرؤي حلبان نقم إذا قلها شعب كي بارمان كسوماريا مسؤولين تا عدادات تقا إيا إينا وحا يكون اللقاتين مسؤولين تا هالكاسي كسوغن إي قل مدوك إيو كوا هير دقمو إي مقالادا عدادو أحنا دينا عيدا سياي شاقين إني أوي مادين حالادا سياسة ديد إي كتاقن قل مدوك magaalooyin ka dhuso mareeb iyo cadaado waxa caawa ka kala socda shirar u muuqda inay iska soo horjeedaan kuwaas oo ahlu sunna iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada dhuso mareeb halka wafdiga ka socda baarlamaanka Soomaaliya ee iyaguna tagay halka magaalada cadaado ee iyaguna kulamo la leeyihiin wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada cadaado taasi oo lagaga hadlayo xaaladda ka soo korortay magaalada gudahan galmudug دينا عاكالي أحمد دعالا يا وريكو سوغان دقمدا أما ديگان كالييراه دو قدين لابي أو كدو دقمدا عدادو يا حرون تا بارنامان كقل مدوغ إحانا لابادا دينا عالفيلا يا إن أي كولامدو دا ورمورتييد كاسو ساران يادو دولاد دا سوماريا أي آدو غو أولوليسو إن دورا شا إي كدعدو مغالادا دو سمرريب هوران تا بيشا جولاي الكحافو دورا شادا دي دنا او أقبالي لكن شاقي إن دورا شادا إي كدعي دونتو مغالادا عدادو وحاكا سوكرلا كولامدا كاكالا سعودا دو سمرريب يا عدادو وراكينا يعني دو كوكسو قدبين دونا أما برامش كدعدو ينكو سو غلا ياساقالكا يسو دون دقيقو حلقا جيسكا أفريكا faafahin waxay ka soo baxaysaa dagaal ciidamada Jubaland iyo Al-Shabaab ku dhaxmay deegaan ka tirsan gobolka Jubada Hoose Abdulqadir Jakarta ayaa faafahinayo warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubaland iyo xubno ka tirsan ururka dagaalyahanada Al-Shabaab ku dhaxmay deegaan ka tirsan gobolka Jubada Hoose kaas oo sidoo kale sheegaysay khasaare kala duwan dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar control oo ciidamada ka tirsan kuwa Jubaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Wirkoob oo ku yaala inta u dhaxeysa Baarsanguuni iyo deegaanka Boolagaduud ee gobolka Jubada Hoose dagaal muddo socday ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu halkaas ku dhaxmay ciidamada Jubaland iyo ururka Al-Shabaab balse aysan cadeyn kirin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka isla markaana kala gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha dhanka internetka ee taageero waxa ay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen bartaasi control kadibna ay dib markaas uga baxeen hayeeshee Al-Shabaab ma shaacin qasaaraha ka dhashay dagaalkaas deegaanka Wirko ee gobolka Jubada Hoose ku dhaxmay iyaga ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubaland dhinaca kale saraakiisha ciidamada Jubaland ee aagga deegaanka Baarsanguuni iyo deegaanka Boolagaduud dhankooda ee gobolka Jubada Hoose wali wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaal ka dhacay deegaanka Wirko ee gobolkaas Jubada Hoose isla markaana u dhaxeeyay ciidamada dowlad goboleedka Jubaland iyo waliba kuwa ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar control oo ciidamadaas ay ku leeyihiin bartamaha deegaanka Wirko ee gobolka Jubada Hoose dhinaca kale ciidamada hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sirdoonka qaranka waxay howlgal qorsheysan ku fuliyeen xaafada ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo howlgalkaas oo saraakiishu ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa waxay soo bandhigeen rukubeysan oo laga soo qabtay xaafada degmada Baardheere
kuwaas oo saraakiishu sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Raggan oo gaaraya ilaa 2 ayaa lagu soo bandhigay taliska hay'adda sugidda ee degmada Baardheere iyagoo wata bambooyin iyo busoolo isla markaana lagu soo qabtay intii howlgalka socday. Saraakiisha nabad sugidda ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa risaalo waxay u sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan iyo bambo tuurista isla markaana ay ku rooda joogeen muddo haatanna ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha faahfaahin intaas dheer ah kama aysan bixin howlgalka ay ka fuliyeen xaafada ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo mararka qaarkood ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan saldhigyo duleedka degmadaas ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu doonayo in dalka ay ka dhalato dowlad xoogan waa dowlad dhexe oo xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa federaalka iyo asalka khilaafka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee xilligan gaaray xeerkii ugu xumaa, isaga oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka baxday jaamacadda Ummadda. Ayuu madaxweynuhu sheegay in khilaafka taagan uu yahay dood socota oo la xiriirta nooca federaal ee dalka ku shaqeynayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa marna qarsan damiciisa ah in la helo dowlad dhexe oo awood leh, taas oo horey dad badan oo siyaasiyiin u badnaa ay su-aalo ka keeni jireen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay doonayaan dowlad dhexe oo leh ciidanka dalka difaaci kara, dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaana rabnaa, ayuu yiri madaxweynaha, dowlad dhexe oo socdaalka iyo xuduudaha ilaalisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in wixii ka soo hara hanaanka federaalka ee noocaas ah uu yahay federaal fashilan, isla markaana aysan taasi doonin sida uu hadalka u yiri. maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko waa qayb ka mid ah dibeedka socda oo dowladnimadeena ay ku dhismayso, oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsannahay inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadayaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centrista ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato, annagu waxaan dhahnaa federaalka saxa annaga ah, maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolso, karansigeeda iyadu kontroolso. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa in aan nahay pro federaal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti-federalist way. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado, iyo wax dowladeedu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan murun ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalka difaacda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysay arday ka bixisay jaamacadda Ummadda. Wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa la filayaa inay dib u bilowdaan, iyadoo oo kulamo hordhacna la sheegayo inay ka dhacayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Axmed Ifo ayaa faahfaahinaya. magaalada Nairobi caasimadda waddankaasi Kenya ayaa la filayaa berita oo talaada in ay ka furmaan shirar hordhac u ah bilowga wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland oo dhowr sano gaab isku jiray. Kulamada ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue, iyada oo lagu doonayo in la wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Soomaaliland oo aaminsan in Soomaaliya inteeda kale uu ka go-ay. Ile xog ogaalah ayaa Risaale F M u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay wadahadalladaasi ku matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Dr. Nuur Deeriya Fursade iyo kaaliyaha agaasimaha ahaa madaxtooyada Cabdi Sattaar Geelle. Dhinaca maamulka Soomaaliland waxaa kulamadaasi kaga qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yaasiin Maxamuud Faraton, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Radol, iyo wakiilka Soomaaliland ee dalkaasi Kenya Baashe Cawil Cumar. Sidoo kale
wada hadalladan waxaa goob joog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha turkiga u qaabilsan wada hadallada somaliland iyo dowladda dhexe ee soomaaliya olgan beka wakiilka ururka igaad u qaabilsan soomaaliya iyo wadamada badda cas dr maxamuud goya iyo mas-uuliyiin kale wada hadallada dowladda dhexe ee soomaaliya ee maamulka somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2015 waxaana dhowr jeer fashilmay dadaallo lagu doonayay in lagu wada hadalsiiyo labada dhinac in ay bilowdaan iyadoo madaxweynaha maamulka somaliland ee hadda talada iyo muuse biixi cabdi uu madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya ku eedeeyey in ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba in la qabto wada hadal dhex mara labada dhinac sida uu hadalka u dhigay mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in dalka uusan ka jirin hanti dhowr qaran oo madax bannaan iyadoo markii uu hadalkaasi sheegayey ay dood haraysay kulankii golaha shacabka ee maanta lagu ansixiyey sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa cali xasan ayaa faahfaahinaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta meelmariyey hindi sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inta aan loo codayn hindi sharciyeedka ka hor ayaa dooda xildhibaanada waxaa ka dhashay buuq fara badan kadib markii xildhibaan maxamuud axmed ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu eedan usoo jeediyey hantidhowrka guud ee qaranka xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin hanti dhowr guud oo madax bannaan uu leeyahay qaranka waxa uuna tilmaamay in xildhibaanada aysan ku dhiiri karin inay ka hadlaan arrintaasi oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii ajendaha waxa ku jiraa musuqmaasuqa iyo arrintiisa waxaa masiiradda koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaa kama jiro waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan adinkaana rabaa musuqmaasuq inaa ilaalisaan ma ilaalin kartaan kuma dhiiran kartaan waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee soomaaliya maxamed mursa shaah cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codayntii loo qaaday hindi sharciyeedka sharciga hindis sharciyeedka guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 409 hal xubin ayaa diiday hal xubinna way ka aamustay sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer waa la ansixiyey sidaas ayuu ansax ku yahay dhanka kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya mahad cabdalla cawad ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano aana soo xaadirin kulamada golaha shacabka doorashadii madaxweynaha kadib waxa uu tilmaamay in shaqadii loo igmaday guddoonka ay u qabsanayaan sida ay tahay balse ay xildhibaanada ka doonayaan inay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdi baa soo xaadirin oo ummadda soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaaday bulno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku qorsada waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna annaguna inaan ku fiirsanno arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa guyasho la-aan waajib bay nagu noqonaysaa